أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواء دوارك في النماء على سيدة ميدي يوا في النماء أربعة خطبة حساسية ينصو صعدو فضلا نلجوك حق حساسية فافاهن الدائرة ضايا كسوبها يقرا حقا أو للا اكت مسؤولين سرسرة الشباب أو شاعي مقا عني كيس وقرحي قرون كديارة ده آدن عده قويس كبشير راقي أو كيس حساسية كويدي يي عبد الله محمد نور صدجي صدن مليان أنكو الرأي ورن دائرة ضايا وحا كسوبها يقرا حقا دعي دقم دولا وين قبل كشبال ده هوسي ورر كايا شيغي ينقرح اللغو آسي أففك هوري اي هويغا قدومي كوحيغين كدنع أمنيغا اي دقمدا واللوين عبدالله عبدالله حسن قدودو قرح ايا وحا كدن تيويل او دالي قدومي كوحيغين كهالك قدومي كوحيغين كايو أسكري كميد اه إلا لديسا اي كدا وعمين قرحاسي قدومي ها دقمدا واللوين إسماعيل أبو كر محمد ايا شيغي ان حالة دا قدومي كوحيغين كاي تهي ميد دقن داوعيسنا لغولة تعالى يا اسم التالك قود اي دقمداسي قدودو آد ايو افي عن يهي وحدب اهن مقابو حالة دي سوي دقن تهي عيد مدى دراويش تكوفر قلبيد ايا ارلك اللحدن يا افراد ايا اقر مدي حدنا اسبتالك دقمدا ولوين ايو كسوغا يهي ايو يري قدوميها قدوميها او لهاد لورباهن تا قدها ايا يري حالة دقمدا ولوين آد ايا او دقن تهي واليس دحمر ايا وحدب اهن كمجران قدوميها يا تلمامي إن أوسعد باريتان لحرير قرحاسي ويحي فافاهن أهنا أي ديب كلاسو وداجي دونان ورباهن تا مجرتو عدشايق تاي مسؤولية دا قرحا وحاسا سيد دولو لحريرين يا كوحدا من ليشيات كال شباب او إن تبالان ويررها الكاسي كفولية إسلام مركاسين داد مسؤولين أهي كدلا دينا عكالا كوحدا عقا حسادا الشباب يا مركلا وربحين عصوبك سوسار تاي ويرركي توسك أها اي دوان لغو قاضي قدا حرادا حالاني او كدحيا لقرون كديارة ده آدن عدى سيدو كالاني اي دقن يهين عيد مداميسوم الشباب يا مركا هوري شاعي سي حوك تميد كميد اهي هقي فولي اي ويرركاسي او كو بلاو داي قرح يو كدبنا او حيقاي داقال اي قداها كو قلين رقاسي مقا عنين كاني اي كوحدو كو شيغين محمد معلن احمد او عبد الرساق جولي بيب لو يقان وحونا كسو جيدا بالوين تا ايلاي قار اهان جفادا قيت فضي سيدو كلا الشباب يا دادا نين كاني كو شيغتين لباتان يأفر جير كودا شي ديگان كا hoostaga degmada Buurhakabe ee gobolka Bay isaga oo ka qayb qaatay dagaalo kala duwan wareysi laga qaaday ninkani inta uu socday weerarka sida ay baahisay idaacadda Andalus wuxuu ku sheegay inay dileen dad ajaanib ah oo isugu jiray cadaan iyo afrikaan ayna sidoo kale gubeen xero ku dhex taala gudaha garoonka diyaaradaha aadan cade dhinaca kale warbixinta ka soo baxday Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dhimashadu gaartay ilaa 17 qof oo u badan ajaanib reer galbeed ah iyo 13 dhaawac ahi oo u badan afrikaan siiba ciidanka AMISOM ee ilaalinayay goobta uu weerarka ka dhacay weerarka ayaa dhacay xilli barqo ah taariikhduna ay ku beegnayd 23kii bishaani Maarso kaas oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho si kastaba Al-Shabaab ayaa horay u shaacisay magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedeen raggii fuliyay qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Baladweyne dad badan ayaa la yaaban raggaasi sida ay u galeen garoonka gudihiisa isla markaasina ay ka dagaalameen in muddo ay halkaasi ciidamada NISA ee halkaasi ilaaliya ayaa la tuunsan yahay in ay raggaasi fududeeyeen dhinaca kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa lagu eedeeyay inuu boobayo dhul u dhow garoonka aadan cadde uu lahaa allaa u naxariistay ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo bilo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho Sahra Cabdi Jaamac oo ah xaaska marxuum Bashiir Raage Shiiraar ayaa maanta warbaahinta la hadashay iyadoo codsi ka dhan ah wasiirka amniga u dirtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha iyo duqa Muqdisho dhulkan oo ah garaash weyn oo ku dhex yaala xalane waxaa dhex yaala gaadiid nooca xamuulka qaada ah kunteenaro aad u fara badan waxaana gaadiidkaasi lahaa ganacsada Bashiir Raage Shiiraar Sahra Cabdi Jaamac ayaa sheegtay in wasiirka amniga uu galay damaca dhulkaasi kadib markii uu geeriyooday saygeedii Bashiir isagoo garaashka ku hor jaray kunteenaro iyo dhagaxaan waaweyn ee wadooyinka lagu jaray waxay sheegtay in agoonta Bashiir laga beeli jiray garaashkaasi uu ku qabsaday wasiirka amniga iyadoo sheegtay in awoodda dawladda iyo xilka uu hayo uu ugu awood sheegtay si kastaba ha ahaatee waxay tiri waxaan idinka codsanayaa inaad naga qabataan ninkaani nagu handadaya shaatiga dawladda ayay tiri Sahra Cabdi Jaamac oo ah xaaska ganacsada Bashiir Raage Shiiraar fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qorqor oo xilibanadii galmudug laga soo doortay ku qancin waayay in doohani maxamed cabdullahi farmaajo codeeyaan ayaa hadda la soo warinayaa in xilibanada galmudug ay rabaan in xilka laga qaado
qorqor ayaa in muddo ah ay kabaqaad u ahaa dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina xildhibaanada maamulkaasi galmudug iyo kuwa federaalka aad ayay u dhibsadeen haddaba soo lama dhihi karo reer galmudug waxaa ka go'an in ay isdhaafiyaan qof walba oo dhohane farmaajo daba socday intii uu xukunka joogay ama raba in uu dib u soo laabto hadda si kastaba ha ahaatee qoorqoor muujado culus oo siyaasadeed ayaa ku soo socdo wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in mooshin xooggan laga diyaariyey geesta kale warar ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka master ciid asna laga diyaariyey mooshin xasaasi ah islamarkaasina galmudug ayaa la doonayaa mar haddii madaxweyne cusub filla soomaaliya soo fadhiisto qofka ugu horeeya ee seefta qaadi doonto waa qoorqoor iyo lafta gareen isla qoorqoor ayaanu ku jirnahay dhinaca kale qoorqoor oo xariga ka jaray xarumo cusub madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha galmudug dhismaha sida casriga ah loo dhisay waxaa qarashaadka ku bixiyey maalgeliyey bankiga adduunka waxaana uu qayb ka ahaa mashruuca horumarineed oo loogu talagalay galmudug wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta cumar maxamed ayaa ugu horrayntii ka hadlay kana sheekeeyey mashruuca lagu dhisay xarunta wasaaradda iyo heerka uu soo maray madaxweyne qoorqoor oo si rasmi ah ay u daafuray dhismaha cusub ayaa dhankiisa munaasabadda ka sheegay mahadcelinta bankiga adduunka iyo cid walba oo gacan ka geysata dhismaha labadii sano ee lasoo dhaafay galmudug ayaa ku tallaabsatay horumarinta goobaha adeegyada bulshada iyo sare u qaadidda dowlad wadaagga oo dadweynaha ilaa baadiyaha lagu gaarsiinayey si kastaba ha ahaatee dowladaha caalamka iyo bankiyada ayaa doonaya in maamul goboleedyada si xooggan loo dhiso dhinaca kale filla soomaaliya oo fashilisay qorshe uu rooble xamar ku keeni lahaa bankiga masar filla soomaaliya ayaa fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku doonayey in muqdisho looga furo bankiga masar dubay banki mister sida ay ogaatay warbaahinta furitaanka bankiga cusub ayaa ujeedkiisu ahaa in meesha looga saaro iswiftiga turkiga ee bankiga dhexe ee soomaaliya uu isticmaalo laguna beddelo mid imaaraad ahi iswiftiga waa nidaamka caalamiga ah ee isku xira bankiyada caalamka islamarkaasina fududeeya inay lacagaha hab elektaroonig ahi isugu gudbaan heshiiska bankiga masar dubay looga furayo muqdisho ayaa waxaa daba yaaqadii febraayo saxiixday guddoomiyaha bankiga dhexe ee soomaaliya iyo wakiilada bankiga masar dubay oo muqdisho laga hirgelinayo waxa uu fududayn lahaa in lacagaha ka imaanaya imaaraadka carabta gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada lasoo mariyo maadaama bankiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweynihii hore dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba waxaa aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha bankiga iyo shan qof oo guddi ka ah bankiga taasi oo meel cidlo ahay ku soo riday guddoomiyaha waxaana arrintani ay ku timid olole ay gashay filla soomaaliya si looga hortago qorshaha ra-iisul wasaare rooble filla soomaaliya ayaa qorshahaani u aragtay khatar dhaqaale oo shaki gelin karta doorashada iyo rajada uu ka leeyahay dhohane farmaajo in dib loo doorto guddoomiyaha bankiga dhexe oo tagay jabuuti masar iyo imaaraadka ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay farmaajo oo uu sheegay in ay caqli xumo tahay in xilligan bankigaasi laga furo muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay soo maraan rooble iyo saaxiibadiisa oo sidoo kale cadaadis xooggan kala kulmay bankiyada gudaha oo arrintan diidan iyo turkiga ayaa aakhirkii u muuqday kuwa looga adkaaday iskudaygooda oo malaayiin doolar oo macaash ahi bil kasta ay ku faa'idi lahaayeen si kastaba ha ahaatee dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhabarka ka jibiyey in bankigaasi laga furo gudaha magaalada muqdisho dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka